halkani waa Istanbul waxa xaalad caafimaad u joogta Faizo Cabdirashiid Cabdi oo shil gaari ku gashay meel aan ka fogeyna Baladogle xilli ay ka soo laabatay mushaar bixin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwada xarunta kule airportkii hore ee ciidanka cirka ee Baladogle shilkaasi ayaa waxa uu dhacay 27 November ee sanadkan 2016 كليسان قرب نفتيسا من مقضي شخصي ومنقطع من قرن قوادي كسمت حلي أنا طلع حتى واحدة قالة أما مصروف إنتكم يهستي وحي هيسن وين قدام هذه يعني إنه حقايا بيكون قلت دادكينا أو إرادو وحال إسي أما وحال إقبتها داني إنكستاد صدن كنو داري بسوق قرش كريه markiina ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed joogta iraad waxa u baad u bursad dantii madiina hadana madaxdeeda hadana ku noqdaa iraad baahidaas ay heeso iyo digilimaysa kan hadana ujeeda lugeeyay dhaawacyo way soo gaar laakiin dhaawacyo ma aan la kuma dhaawacanaha hore dhaawacyo hore way soo gaareen iska yar لكن داوع وحنا يسوق كم واي يعني مستقبلك حتى اسقيه ليش أنا مقدم عليه مقدم هذه إنساس إن شاء الله وعاف ماذا إن شاء الله يا إن شاء الله وحبك محمانا أنا وقرب تاج الناس فارتي أنا هاي وزير كنا وكل هذا إن شاء الله يبدأ وخير وشيء إن شاء الله باي Faizo waxay digla ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxayna qaabilsaneyd bixinta mushaaraadka iyo waliba diiwaangelinta ciidamada waa gabar 20 sano jir ah waxayna dhaawac xoogan uu ka soo gaaray dhabarka waa ayna ka dareen beeshay qaybta dambe ee jirkeeda sariirta ayay ka sheekaysaa kuna cuntaysaa waa isbitaalka ku booqday wasiirka ganacsiga dawladda Soomaaliya iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalkani Turkiga intii saameyn badan u yeelatay waxaan rajaynayaa arrinkaas in la hooyin karo wadona Ilaahay 22 maalin ayay ku jirtaa isbitaalka Xidigle Faiza waxayna ahayd hooyo haysata 2 wiil oo lagu kala magacaabo Salmaan iyo Saadaq waxayna ahayd gabar dalkeeda jecel sawirkeedii shaqada ayaa darbiga u suran lacagta haatan ku baxday waa $30,000 Mareykanka lacagtaasi 10,000 oo kamid ah waxa bixiyay duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir halka 20 kalena uu bixiyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Faizo wili xaaladeeda waa allo sahal qarashaad badan ayaa wili laga doonayaa Salmaan Jamaal Saciid TV-ga caalamiga Universal magaalada Istanbul waa isbitaalka ku booqday wasiirka ganacsiga dawladda Soomaaliya iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalkani Turkiga intii saameyn badan u yeelatay waxaan rajaynayaa arrinkaas in la hooyin karo wadona
halkani waa istanbul waxaa xaalad caafimaad u joogta faa'izo cabdirashiid cabdi oo shil gaari ku gashay meel aan ka fogayna Baladogle xilli ay ka soo laabatay mushaar bixin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwada xarunta kule airportkii hore ee ciidanka cirka ee Baladogle. shilkaasi ayaa waxa uu dhacay 27 November ee sanadkan 2016 كليسان قرب نرتيسا من مقضي شخصي ومنقطع أنه قرب وهذه كسمت حالي أنا طلع حتى واحد لكم دعوة عنها هر دعوة هرو يسوع قارن وسكا يرير لكن دعوة وحن يسوع قارن كم واي يعني مستقبل كي حتى اسقيهم ليش أنا كل ما هذه ساسا dhaqaalaha ama masruuf idinku mihiistiin wixii aan haysan way naga dhamaaday marka anigana waxa ayb igu noqotay dadkiina oo iraado waxa la isiiyo ama waxa la ii qabta hadana inkastoo aad $30,000 igu soo qarash kareeyo markiina ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inta joogta iraado waxa u baad u birsad dantii madiina hadana madaxdiinta hadana ku noqdaa iraado baahidaas ay hayso iyo joogtigelinaysa كم عندنا موجود لوجيه دعوة يبغى ويسون قال لكن دعوة يوم ما يعني ما إن شاء الله يا إن شاء الله وحبا كام حمانا أنا ونقرب تاج الناس فارتي أنا هاي وزير كنا وكل هذا إن شاء الله يبدأ خير وشيء إن شاء الله باي faa'izo waa xidigle ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxayna qaabilsaneyd bixinta mushaaraadka iyo waliba diiwaangelinta ciidamada. waa gabar 20 sano jir ah waxayna dhaawac xoogan uu ka soo gaaray dhabarka waa ayna ka dareen beeshay qaybta dambe ee jirkeeda sariirta ayay ka sheekaysaa kuna cuntaysaa.